بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وبعد. ولا ليال ميل والبعض يقدر أون إسان مركلة وحن كسلام يا سلام تسلامك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برنامج كان وبرنامج كيني أقون مال أقون مال وحن واحد جرني مر والبا موضوع الحريرة أقونتا علمية يوحب رشدة يوسد أقونت وقفك وبرن لها سمر وبحن كسر قد بنا موضوع ير وشن دقيقة أم أفر دقيقة قاعدنا يه ومركز أن وح لينه وح كسب سن وح برشاد يا قونت وحن نقول دلنا إن هالسلاسين عن صمينه صوت حربنا ضد كنا برشادين إلى نقطه برشو كفان توح برشاد برشو منطقنا كهر مرت وح برشاد يا قونت يبرشو مر وب أهلا إن أي وح برتان عروته ذا أي كل يرجليان ضد كود أي كل يرجليان اللي يروض ذا أي كل يرجليان صوت وحواي ما أنت أدونك أن كنول نهاي waxaa lagu tilmaamaa lacagta shaqeysa waxaa lagu tilmaamaa in cilmiga iyo aqoonta ay xirfad ay tahay marka insha Allahu ta'ala siyaabo fara badan ayaa loo eegaa marka waxbarashadii sidii hore wax loo baran jiray si ka duwan ayaa maanta wax loo bartaa sababtoo ah qof walba wuxuu rabaa aqoontiisa iyo xirfadiisa in uu ku noqdo qof hal abuur leh oo wax ku soo saarta oo yaani waxa waay wax cusub oo adduunka maanta laga rabo ku soo saarto maanta waxaan rabaa in aan ka hadlo كلمات ير أو يعني مر والب مركز دراسي سيد بوقتها وحبرشة education كلها قري أتكو أركي سيد إن بدن إن كلمة داس إيكو صلا الله بتي كلمة داس مركو حلو تلا جلا إن يعني حوي أهمية الصين يحوي إن معلمين تلا دراسيو أهمية إلا ده هي إن مركز وحوا قفك آخر سنة يا والدها أهادو أم معلها أهادو أم معمولها أهادو أم قفك وحبرنها أهادو كلمة داس أهمية ده أقول له ده مسكح لبني آدمك عروته وحلا بريو أرضي ده عدو حبري يسي هدي أدم عالم تهي أهمية ده إلا ده هي أي لو برتها مرك إن شاء الله كلمة داس في إنجليش هان وحوي وحلا يره ده incremental مرك هذا مرة لك عليه و incremental incremental مرك عنيجا incremental مرك عنيجا منطقة دراسية وعن فيرفيري وحلا يروح وحوي كوبا عير oo isku xiga Soomaali ahaan markaan bedelay yaani waxa uu ahaay af Soomaali khatar kuma ihi oo arabixin uma heli kari laakiin markaan an definition ahaan ama macna ahaan aan u sameeyay waa kooba yar oo isku xiga marka maxaa laga wadaa ama wax yar aan fasiro waxa laga wadaa waxa waaye qofka hadii uu maalin walba kooba yar uu sameeyo isagoo ama shay baranaya ama shaqo yar sameeyay maalin walba wax yar uu kobco waxa laga wadaa qofka hadii uu maalin walba kobac yar uu sameeyo kobacaas oo uu talagalay in uu wax ku barto ama wax uu soo saarto ama shaqo uu sameysto maalin walba wax yar uu sameeyo marka la isku dardaro sanad ama laba sano kadib wuxuu noqonayaa qofkii qof wax bartay wuxuu noqonayaa qofkii qof takhasus yeeshay wuxuu noqonayaa qofkii qof khabiir ah wuxuu noqonayaa qofkii qof looga dambeeyay maadadaas marka waa kobac yar aad u baahan tahay maalin walba inaad samaysid si aad u noqotid qof marka waxa waa waxaas gacanta ku qabsada marka yani marka wax la baranayo waxa lagu tilmaamaa waxbarashada sida anaga u fahannay ma ahan in information ama macluumaadka hal mar maskaxdaada uu ku dhacay maskaxda bini aadanka waa sidii waxa waayay waxa loo baahan yahay ayar ayar inay wax u barato sida waa aragtay ilmaha markay dhashaan waxa weey talaabada markay baranayaan muddo ku qaadataa waxa la yiraahdaa baby stages ayr ayr buu baranayaa yaani inuu lugeeyo inuu gurgurto marka hore inuu socdo marka hore marka ku xigta inuu lugeeyo yaani inuu ordo markaas yaani marka waa baby stages ayr ayr baad u baranaysaa wixii marka waxa lagu talagalay waxa waaye incremental growth baad ku arkaysaa buugaagta education ki waxbarashada ka hadlay hadii aad sii daraasaysid marka hadii aad macalin tahay ogow ardaydaadu waxa waaye hal mar inaysan wada baran karin macluumaadka ama cilmiga aad baraysay hal mar ma wada baran karaan waqti bay qaadanaysaa marka adigana u sabir u adkayso hadii aad waalid tahay ilmahaaga aad rabtid inaad dabeecad fiican bartid ama dabeecad xun aad ka goysid waqti bay kugu qaadanaysaa laakiin la soco ha ka daalin adigana si marka aad mirihiisa aad u heshid marka incremental growth waxaa laga wadaa waxa waaye si aad u heshid wixii inaad si fiican maskaxda u gasho oo ku takhasusid oo aad mastery aad ku noqotid maalin walba wax yar samee maalin walba saacad 30 minutes waxaa la mid tahay qof waxa waaye yacni haddii aad maalin walba exercise samaysid 30 daqiiqo 10 daqiiqo marka dambe waad
waxaad noqonaysaa qof waxa weey yani exercise leh oo jimicsi jirkaagu fiican yahay oo yani culays badan aan fuulin. Sidaas la mid maskaxda bini aadamka waa saas. Maalin walba waxay rsi si marka information badan ay u hesho. Tusaale kale haddaan dhiibno waxa weey haddii aad maalin walba haddii aad dollar aad meel dhigtid sanadka markuu dhamaado waxaad seef garaynaysaa $365 ayaa seef garaynaysaa. Marka waxa waaye compound effect ayaa la yiraahdaa. Marka waxbaad meel dhigaysaa cilmigiiaad maalin walba wax yar baranaysaa, maalin walba wax yar baad baranaysaa adigoon ka daaleynin. Maalin walba waxaa noqonaysaa qof baxar buxuur ah, qof aan loo geli karin. Marka macalimiinta ardaydooda in ay saas u sheegaan ayaa loo baahan yahay, waalidka ilmihiisa in saas oo kale u baro loo baahan yahay, qofka isaga nafsadiisa markuu wax baranayo saas oo kale inuu isku baro ayaa loo baahan yahay. Marka incremental growth ayaa loo baahan yahay, hal mar wax wada baran ayr ayr u baro. Kelmadeena maanta intaas ayay ku saabsan tahay barnaamijkeena aqoon maal. Uga hadalno mar walba waxbarashada aqoonta iyo cilmiga. Intii aan barnaamijkiisa kale aan isaga arki doono waxaa idin ka rabaa inaad la wadaagtaan muuqaalkan dadka kale insha allahu tacala. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.